madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray dhismaha bariishka dacar buruq oo dhibaato badan ay kala kulmi jireen shacabka Soomaaliland ee jidka isticmaala, balse maanta lagu guuleystay dhammaystirkiisa. Madasha lagu dahaqaadayay furitaanka bariishka dacar buruq waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ka qaybgalkeeda ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, taliyaasha ciidamada qalabka sida mas-uuliyiin ka socda dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta, aqoonyahan iyo danayaasha horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddoomiyaha guddida mashruuca Barbara Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, iyo khubaro ku hawlanaa dhismaha mashruuca Barbara Corridor oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii bariishka dacar buruq uu soo maray iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto maanta bariijkii laynoo furo. Waddada lafteeda progresskeedu waxay imika inoo maraysaa marka la isku daro labadan qaybood ee xagga Berbere iyo Hargeysa, midna 290 tahay, midna 89 marayso, 59 way dhan tahay. Waxaan ku rajo weyn haddii Ilaahay idhaahdo bisha afraad aakhirkeeda way dhammaystirmayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo 18 bay weyn ku xafladeynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo inaynu furo waddadaasoo iswada haysata, Ilaahay mahadii Ilaahayba mahadaa iska leh dadaalka xukuumadda iyagana aadban iyo madaxweynaha uga mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ambassador Cabdalla Al-Naqdi ayaa si qoto dheer uga warramay mashaariicda wax ku oolka ah ee Soomaaliland ay ka wada shaqeeyaan iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Isutaga Imaaraadka Carabta. يمثل الاقتصاد ركيزة مهمة في علاقات تعاون الإمارات مع أرض الصومال، فعمق العلاقات التي تجمع البلدين والحرص المشترك على دفع هذه العلاقات إلى الأمام في المجالات كافة يجدد الأمل لدينا بأن تشهد الفترة القادمة نقلات نوعية مهمة في مسار تلك العلاقات بفعل المشاريع المهمة التي تم الانتهاء منها بالفترة الماضية. إن المستوى الحالي للعلاقات الاقتصادية والتجارية تطور وينمو ويتجه للأفضل، وأن هناك توافقا واضحا بين قيادتي البلدين. ماير كعاصمة هرقيسة عبد الكريم أحمد نوغي أي شرح إن اسمها نوكمدي هاي قولها قرن كتشمورية سومالي لأنه قتل لابصدي أي هرقلي سيح حكومة دوه قاميو مدحوين بيحي. وحنا آدي أدرنتي وما هنغى مدحوينها تشمورية دلالكا يمنان توسيي إن مشروع عني oo hirgalo si marka dhaqaalaheena noo kubco dhulkeena Soomaaliland, maadaama quruxdii iyo wadadii ay isku xidhantay aynu yeelano wadooyin casri ah oo qiimo leh. Ugu mahadnaqayaa saaxiibadeen maarta caawimadaas weyn ee Soomaaliland ay tareen ayaan aad iyo aad maarta runtii ugu mahadnaqayaa. Innagana waxay nala gudboon marka mashruucu dhammaado inaynu insha allahu tacaala dhulkeenna wadooyinka laynoo dhisay inay ilaashanno dayac tirano. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Ibraahin Attaash ayaa ka warramay ahmiyadda dhismahani uu u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qorshaha xukuumadda ee ku salaysan in bulshada laga haqabtiro baahiyaha aasaasiga. Maanta waa maalin weyn runtii, waxaa farxad lama ilaawaana maanta ee ah inaynu anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka inaynu markhaati ka noqono madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo maanta xariga ka jarayo bridge dalkeena taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeenu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeenu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doono insha allah haddii la haydmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu xilka xafiiska madaxtooyada yimid wuxuu priority number 1 ka dhigay dalkan in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee dalkan muhiimka u ah. Sanduuqa Abu Dhabi Fund iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgeliyay mashruucan maantana ay matalayaashoodii ugu horeeyo safiirka Imaaraadku Cabdalla Naqbi uu nala joogo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
مدحونها الجمهورية الصومالية للمدن موسى بيح عبدي أي أم هذه علي دولة سطق إمارات كعربتها إيه سورة جلسة مشروعا وحكو أولكا إيه تذكر هير الصومالية لأن أي كفا إيدي سندونان وحنا هذه أنا المهضة غينا دولة إمارات كعربتها أو إنه هير جلسة مشاريع بضم أو إنه إيه بضم وسو تشوغني نرل كيدي بلمي هي أيو قادر نكو تاغيرا الصومالية لأن oo dadka iyo airport-ka iyo wadadan ay ka mid yihiin oo runtii ah daaq waraatinimo oo mucaawaro walaaleed ah hawsha garoonka iyo wadadan waxay dhaw u caawiyay dawladda imaaraadka carabta mashruuca ay taa leeg dawladdaas dadka way nooga suutan tahay dadkoodu oo way nooga dhow yihiin dawladooduna way nooga suutan tahay oo waa dawladdi intaas oo mucaawaleena siisay iyo wixii kale soo raacaba aad iyo aad baan abaalka ugu haynaa Soomaaliland dadkeedu iyo ummadeeduna abaalka way gudaa Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bogaadiyay shakhsiyaadka sida weyn uga qayb qaatay fulinta mashaariicdan waxaan jecelahay maanta laba nin oo halkan fariyay inaan aad u mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabashaha barigii la joogay hawl badan u geystay oo gacmada ka geystay oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Ooy Saade على حال حرمانية دكتة انت بدها هي اللي ياشي ما كمدا كل هالك هو فرنسا لاتين تي عماش تيف عاقل كي يه خوش ادويدين وحي اي مكسور رفاني يا دوتي نقل عيسي يا مرنكي يا وحي اللي كاري الحمد لله ما انت الى المريه دو تشوفنو عيد كاستوكا قيم قادتينا ادي ادبا لو بانتغيا مدحوناها تشموريدا أي فرين ودري الشعب قد شمر يد الصومال الآن. دين وين الصومال هذا وحنو شيء ملك سعيد شوغان عقلية دمرك مشروع على وضوء خور مرة. إهلا كانوا وحلا قد وين هي مسكرة بتاعنو. عقل ماها أنا أقول ماها هي تمرة وحكون استو. تمرة بعد كل قطو. تمرة بدون كل قطو. تمرة مشاريع بأول كل قطو. حتى أنا كيلا يكينا وهو سر تاجي أو أنا كترنا هي. oo tayda la yeeraya waa ma soconayso distoorku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa qaranka Soomaaliland baare qarankuna wuxuu u yigmaday dawladda dawladdu waxay akeentay waa in la qaata oo la ismaqlaa markaasina horumarayna Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka Dacar Buluq ee gobolka Maroodi Jeex